marka waxaa la joogaa xilligii aynu hadda dhinaca wanaagsan ee soomaaliya adduunka tusi lahayn ayaa la joogaa dalxiis soomaaliya waxay weeye goob dalxiis weeye dhul dalxiisayaashu jecel yihiin weeye dhul fursado badan oo dhaqaale le weeye dhul adduunka meel istraatiijia oo fiican ku taalla oo aada u fiican weeye laakiin dagaaladii sokeeye iyo nabadyola'aanta kooxaha nabadiidka ay marmarka qaarkood sameeyaan awgeed ayaa noloshu u hagaagi leedahay dhalinyarada soomaaliyeed shaqooyin anfaca oo fiican u waayeen waxbarasho inkastay helaan tayo sare le u waayeen marka maanta halkan waxaynu u joognaa inaan bedelno wejigii soomaaliya adduunka ku yaqaanay oo u bedelno weji ka qurux badan oo fiican oo dalxiisayaashu ay ku soo hirtaan halkan maanta sidii shalay ka dhacday oo kale waxaa ka dhici doonaa doodo la ysku dhaafsanayo sidii wejiga wanaagsan ee soomaaliya loo muujin lahaa oo idinku qayb ka tihiin waxaa ka dhici doonaa tartanno iyo abaalmarinno aan wadi doono annagoo hay-adaha dowladda halkan inoo qabtay meeshaan nala qabtay wasaarada warfaafin ahaan iyo dhaqanka iyo dalxiiska ayaanu wadi doonaa marka ugu horreysa waxaan idinku soo dhawaynayaa madashan dhallinyartan aadka u fara badan ee aqoon-yahaniinta u badan inaan idin soo dhaweeyo waxaynu halkan u fadhinaana inay tahay marka ugu horreysa sidii loo hagaajin lahaa socdaalka iyo dalxiiska soomaaliya waxaanay ku imaanaysaa inaan nabad helno nabad waxaa sameeya dhallinyarada dhallinyarada ayaa nabad sameeya dal kasta waxaa qurxiya oo nabad u sameeya oo wanaag u sameeya dhallinyarada soomaaliya dhallinyaradooda marka dhallinyarada soomaaliyeeda maanta halkan ku kulansan waxaanu tusaynaa oo intii talaa siinaynaa siday dalkooda wejigiisa u bedeli karaan insha allahu tacala aada umahadsant soomaaliya markii dalxiis laga hadlayo maxaa caqabadaha hortaagan marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso soomaaliya xaggay ku taallaa soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiiji ah oo ay kulmiso laba badood oo adduunka marin u ah badweynta hidiya iyo badweynta badda cas labadaa badood waxa mara dalxiisayaasha adduunka sidoo kalena waxa mara boqolkiiba labaatan ka badan ganacsiga adduunka waxay ku taallaa goob istraatiiji ah oo leh taariikh facweyn geeska afrika haddii la dhaho waxaa laga helay hadda oo geeska afrika laga helay oo soomaaliyana qayb ka tahay iskeletoonka ugu weyn ee bini aadan ah baa laga helay bini aadanka taariikhdiisii ama soo jireenkiisii iskeletoonka ugu weyn ama raadka bad leeyahay ee ugu weyn adduunka geeska afrika laga helay waa dhici kartaa taariikhda haddii la baaro lasii maalgeliyo in soomaaliya ay tahay meeshii nebi aadan ku soo degay inay tahay ama geeska afrika inay tahay suuragal bay noqon kartaa waxay ku taallaa meel dabeecaddeeda qoraxdu aada u fiican tahay waxay leedahay dhammaan calaamadaha bad iyo berri iyo dabeecad dhammaan calaamadaha bad iyo berri iyo dabeecad ee dalxiisayaashu jecel yihiin marka soomaaliya maadaama ay ruud u tahay adduunka isku xirkiisa maadaama ay leedahay dabeecad iyo khayraad aada u badan waxay noqonaysaa ama tahay meelo dalxiisayaashu jecel yihiin meelo maalgashadayaashu jecel yihiin maadaama ay adduunka ku xidhmi karaan ay soomaaliya noqon karto gateway sida dubay oo kale dhammaan maraakiibtu ku kala gedistaan badeecadaha u socda afrika iyo aasiya iyo yurub
kolay khabiiradan kale oo midba dhinac ka fiirin doono sida Soomaaliya ay u noqon karto goob dalxiis ayaa ka hadli doona. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta adduunku waxa uu prioritygiisa siyaasadii uu dalxiisayaal soo jiidan lahaa. Sababta ay u siinayaa waxa weeye, waxaa la ogaaday halka qof ee dalxiisaha ahi in uu shan qof ugu yaraan shaqo u samayn karo halkii qof. Marka adduunku maanta waa ku tartama maaragta 10 milyan oo qof oo dalxiisayaal ay ii timid, 20 milyan baa ii yimid, 30 milyan baa ii yimid, 40 milyan baa ii yimid. Saasaa loogu tartama. 40 milyan hadday kuu timaado oo midkiiba shan qof u sameeyo shaqo, den dalka oo dhan wuu ku filnaan kara. For example, markuu airport ka soo dego lacag buu dhiibayaa, customku lacag siinaya, taxi buu banaanka ka giraysanaya, shaquu ku helay taxigii, hoteelkuu tegayaa, hoteelku shaqo ku helay, cuntada dalkuu cunayaa, cuntadii shaqay ka heshay, alaabuu dukaanka ka gadanayaa, alaabtii lacag bay ka heshay. Ilaa intaa uu joogo oo dhan kaash socdo waa qof sarif maya waayo, qof sarif maya waa. Marka adduunku saasuu ugu tartamaa inuu dalxiisayaasha soo jiito. Laakiin hal wax keliya oo dhalinyarada Soomaaliyeed wax ka qaban karaan ayaana ka hortaagan. Halkaa wax waa inaan amni keenno, amni inaan keenno bas bayna ka hortaagan. Kulligiin inaa shaqo heshaan, kulligiin inaa nolol fiican heshaan, kulligiin inaad aqoon fiican heshaan. Halkaa qodob bayna ka hortaagan. Halkaa qodobna laba af buu leeyahay. Amni darada Soomaaliya laba af bay hadda leedahay. Mid waxa weeye waa kaynu isku soo dirnay dalka ku burburino waa qabyaalad. Dhalinyarada waxa la rabaa qabyaalada inay iska diidaan. Walaalo waay, isku af waay, isku dhaqan waay, isku diin waay, isku midab waay. Waxa la rabaa dhalinyaradu qabyaalada inay iska diidaan. Wixii dalkeenayna ka burburiyey wey. Qodobka labaad waa mid cusub hadda, waa argagixisada wey oo diinteeniina ku soo gabatay wey oo dadkeenna qarxinaysa waa, waana waxa dalxiisayaashu u imaan waayeen. Waa wixii 28-dii Diseembar ex control waxaad aragtay ka sameeyey ee ardadii iskuullada u socotay, jaamacadda u socotay, faraxsanaa laay. Qodobkaasina wuxuu ka horjeedaa inaan nolol heshaa. Marka speaker iska kala aan uga baxayaa, dowladda Soomaaliya shaqada ay ka hayso waa la arki doonaa, laakiin Soomaaliya hal kulligeen inakoo aan shaqayn ayaa laynoo shaqayn karaa oo nolol ku filan innakii kuwa inoo shaqeeya baan heli karnaa. Aada u mahadsan. Kaaga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo hambalyo bogaadinba u dirayaa fanalka oo uu hogaaminayo wasiirkeenna, xildhibaankeenna, guddoomiyaha SATA. Sidoo kale waxaan mahad gaar u celinayaa Somali Travel and Tourism Expo qabanqaabiyaasha fakirka la oran karo maskax fiyow oo caafimaad qabta oo ra'yi fiican leh ayaa fakarkan lahayd gacantii ku siiya wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska oo aan oran karo. Ayaguna waxay ka qayb qaateen qayb muhiima oo maanta aan oran karo. Wasiirkeeda hogaamiye fiican oo leadershipnima ka muuqatala waaye asaga iyo tiimkiisaba mahad gaaraan u celinayaan. Sidoo kale hay-adaha ay qoysasay si civil aviation ama wasaaradda gaadiidka cirka dhulka, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga, ganacsatada. Waxaan kaloo dhiirigelinaya ama mahad celinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ka wada muuqata ama adduunka naga fiirsanaysa oo aad moodid inay hadda ay u jeedaan shanjiga cusub ama Soomaaliya cusub ama soo kabashada Soomaaliya cusub ay u jeedaan. Oo aan arkayo adduunku tadawar buu maraa. Tadawarka waxaa ka mid a inuu dagaal sigooyo soo galo, inuu burbur soo galo, haddana tadawar kaluu daraa wuxuu galaa soo kabasho. Marka dhalinyaradu inay hadda soo kabashadu u istaagtay, arrinta qabiilka ka gudbayso, arrinta kooxda ka gudbayso,
liidarka waxay ka gudbaysa ay u gudbayaan arrimaha nolosha nabadda ganacsiga iyo horumarka intaas waxaan uga baxayaa hambalyada guud oo aan odhan karo tiimka araabilkan ama fekerkan lahaa ilaahay geesuka ay keenaan mahaddaas leh haddaan u laabto su-aashayda waxaan odhan karaa gudaha caymiska soo kabashada soomaalida cusub oo macnaheedu maxay tahay dal markuu soo kabanaya ama wax laisweydiina su-aasha ugu horeysa safarku markuu imaanaya waxaa la weydiiyaa dalku nabad ma leeyahay su-aasha ku xigtana waxa waya dalku caymis ma leeyahay su-aasha ku xigtana waxa waya dalku bangi ma leeyahay waxaan arrintaas marka aan ku soo dhoweynayaa wasaaradda dalxiiska iyo hay-adda darabal hay-adda sata inay iska kaashadeen dalxiiska iyo tuurismiga iska kaashadeen sidoo kale ganacsata inay diyaarisay caymis sidoo kale inay diyaariyeen bangi dalkeenna marka intaas inu dhammaystiray waxaan rajaynayaa marka nabad taalan ku imaan karto haddii aan saa iswada qabaqaabino waxaan kaloo rabaa inaan feker yar ku darsado marinka ilaahay na siiyey oo aan maanta ku nala badda indian ocean iyo badda cas oo isku dhegan waa marinka ugu weyn marka laga reebo hormoos oo adduunku inta badan maraan dhaqaalaha adduunku marinka labaad waa ama balaandiiga socdaana ganacsiga mara ama hawadeenna ganacsiga mara haddii dalkeenu nabad iyo tramitisa isku soo celiyo waxaan rajaynaynaa marka inaa arrimahaas guulo tahay waxaan kaloo ku adkaynayaa dalkeenna muxuu maanta leeyahay caymis dalman hadduu caymis yeesho caymisku inkastoo uu riski ka shaqeeyo nabaddu u dhow yahay marka responsibility buu qaadayaa ama caafimaad ha noqoto ama tourism ha noqoto ama gaadiid ha noqoto ama investor ha noqoto mar haddii liyaa dalka waa la maal gashanayaa waxa u horreeya laisweydiinaya dalka la maal gashanayaa caymis maaleeya waxaa shirkadda fair somali takaful ana takaful oo ganacsada soomaaliyeed maalgelisay dowladdeenna bankigeena dhexe wasaaraddeenna maaliyadda iyo hay-adaha international sida world bank oo kale ay gacan ka siiyeen ay ku guulaysatay mas-uuliyadda caymis ee dalku leeyahay internationalku ay ku aaminen maarkirka adduunkana ka mid ah horta intaas waxaan ugu bashaaraynaya dhallinyaradu inay heli karto waxaan ku celinayaa marka dalku wuxuu rabaa wada shaqayn iskaashi iskaashiga hadda boorkan ugu horreeya ama banalkan ugu horreeya ama holkanba waxaa abuuray sata oo aan odhan karo darabal an tourism waxay abuureen isu keenidda da'yartaan faraha badan oo shaqo abuurka ah nabaddiibay marka saldhigu tahay barkee waxaa nabadda saldhigu ah dhallinyarada annaguna haddaan horjoogno shaqadii abuurkiina aan samaynay dhallinyaraduna nabadda tahay bangiyadu waa ka qayb qaadanayaan caymisku waa ka qayb qaadanayaan marka waxaan leenahay guulaha cusub iyo caymiska soo kabashada soomaalida cusub soo kabashada soomaalida cusub waa guul usoo hoyatay dhallinyaradii fakirka lahayn ay ka shaqayseen assalaamu calaykum waraxmatullah aad iyo aad u mahadsan tahay isu xilsaara inaad ka samaysaan research mani somalia an islam somalia an immigration somalia piracy somalia terrorism somalia the beauty somalia entrepreneurship and business somalia islamic culture somalia democracy somalia welfare and welfareism ka somalia tourismku waxaan rabaa marka waxyaabaha ugu soconno oo xigmadda ugu dambayso oo inaan ka hadalno wuxuu noqonayaa asaga lagu waxaan rabaa in la isweydiiyo soomaalidii shalay soomaalidii mataqaanaa daraad soomaalida maanta soomaalida daraad waa meesha annaga aan ka ahayn markaa idinka hadda tihiin aniga iyo zakariye iyo agaasimaha guud iyo wasiirku ma daraayo barkii oo aadu nooga yaryahay iyo ragga qaarkood meeshan fadhiya waxaa idinka maqan oo maqaarkiin idinka iska daa hooyooyinkiina xataa aysan horey u ogeen in soomaaliya tuurismkeeda uu gaaray in markabka weyn ee yidhaa eeroopa oo taqaanano adduunka iskaga goosha from europe to america inay ahaan jirtay soo maritaankiisa koowaad markuu mediterranean ka soo baxo inuu muqdisho imaan jiray joogi jirayna 8 saacadood ilaa 12 saacadood taasa bay mudataan u maleynaa
أوروبا ومركب قادة صدح كن أوقف أدقرك التان هل مدوب أن كجرين مدوب البرا لبكو صدح كن دولار وطو لعك تاسنو عيكو بحجرت انت بدن عيكو غرج جرين جرين ماش حتى العرسيون إن تينن أن قاركود حتى تيجي كرين أو أه سوق اللو يقان سوق الدهب اللو أقوين جرين أما اللو أقوين جرين أفريد دوت أو أيو حران قول قرية وضع حران واي أو كل الدهب يقان اللو قد جرين قف كسو كسو دقا بركب كاسنا لعيتي سماشا سكوش بجري إيا اللي يدو أو أهيد غوبتا لغو قدو ألابتا توريسي قدو باينو أو سي شالسكا أبو حيوان بطا لغا هلو سوماليا وهي دقا نقول لها داي قف كمركلي لها سوماليا هو أسوسيات أون غرا محا لغو قرنا محا مركب الله سوق قبرا سوماليا قف كوا مسلم سوماليا واني سنيا سوماليا موسلي واني شافعيا المكة وعلى قرنا إنه نين وراثي هاي شرف له دينيا قيم بدل له آمنة سوماليا مثلا سوماليا وحلقوا قنجري حتى لا يكون هذا هاي حتى يهور يا لامبا the most beautiful people اللي هم يعرفوا جدا تسوق قرع بدل قبلها رمى بالناس الجرافة موديلات أتوق أقوى وين حتى نيويورك waxaan ku leenahay 2-3-4 waa taqaanaan himaana ku jirto muna ku jirto smiina ku jirto gabdho badan oo anagaan soomaaliya ayaa ku jira boodal iska dib u waaweyn warisaa ku jirta haddana saas ay tahay anigu ma sii ambaanayo waxyaabo badan oo leenahay oo qarsoon oo ah ilaahay wuxuu nagu manaystay in wiilal dhaadheer iyo gabdho dhaadheer oo dhex yar in soomaaliya kasoo booqan jirta لما هو يسنويلي لما هو يسنويلي حوغا يرد هيلب جيلا اادو خنا اي مرق اي عاصي بارورتا عبسدا كيرس غوريا نح فدنا موغي حتى ان سكون و كسو نقرن اي رد لا يدان سوماليا ديموكراسي سومالدا اصل بي اولاد دقن كلي ديموكراسي دا وايو انغو جيت فدي با لهان جيرني غوغشاس وهي هي غوغشا نبدا لوو دليو غوغشا غبدا لوو بخيو نغش ديغ لوو كلا قاتو gogosha ay odayaasha ku shiraan ay wax walba ku kala goofayaan bay aan jirtay saas ay taadana Soomaaliya welfare ma laha jirtay Soomaaliya waxay dhaqan u leedahay inay istaacluuqdo tacluuq afcariba laakiin Zakariya ayuu fiican baan maleena waxaa jiri jiray guriyaha inay joogi jireen dad macallimiin ama xir ah oo kula jooga 2-3-4 saro oo gurigiina wax ka cuno wax ka cabo intuu waxbarashadiisa uu wato oo kitaabka raacanayo وحرنيا تعمرك معنا هذا ويلفيركا وحيابان كي قادين جرنا كمتا اما اللي قصة قوتي يقفكاس وبركو علمي مالك او دوننا ايو لسوك ارسيه مان لسوك وقت بيه سوماليا توريزي ما لسو عطاين على الليه هاي ازا سوماليا هان بس بشكارة انا نكون بدلي كرنو اني لهي كسيي بوراها تحن افرام بنت لان اول دو ايدان فرام عرولا الا يلقى قارا يقولك سوماليا ايتوبيا اللو يقانا قولس ريشيسكا قولوا ريتس عن جعلان لا كل يوم واتوا ذاك الشام بيا جوجل كا قالا قولوا سيجي بحالة ده هذا هو عدار كسر بورا وجو قرصن أي سومان دولة هاي أي بحراء أي كسر بحبون تلن أول يوم ناس متقارن سومان كربت قالا وحلا ناي فوت أبو دار سومان سورة أرجعه إنت لو حد يك تيم بديني سلوجين لكن وحيرا يديك إيش يجا حديث ساعة هذا أي تاي رولكس أما أي تلوجينيس haka baqina buurta dhinaceeda istaagtid oo aad saacadda furtid oo aad buurta dusheeda ka tuuftid saacadda halkii labaad dib u dhigaysaa waxay imaanaysaa halkan oo soo noqonaysaa kuma dhaceyso qawiga kama dhaceyso dhulka ma tagayso cilmigaas waa taqaanaan oo marana barki wax badanaa ka bartay waa gravitational forceka buurta waxay leedahay waxyaabaha ugu qurux badan ee tourismka adduunka loo tegi jiray ee dadka la tusi jiray koofiid aad la tuuro ushaad la tuuro saacad aad la tuuro waxa kugu qiim badan oo dib kugu soo noqdo adiga ku yimaado ku yimaado meeshaas waxa kaloo jira buuraha caamku ku waa koonfurtan heese badan aa ku baqasheena u maleena hakabayaalo ardada belice meel bilaata ka suuro badnaay afreen walka doon meel barrogo tahay ma kayati oo kayati kayati meel arwa kayati aa kayati hada badatay failati bura kama waa meelaha qura aad ogtiin xasan aasan batar xataa uu ka sheegay heesitiisa ugu badan buure haraaw
dufudi orod ee ka taalo meelaha ugu qurux badan ee hadda hadda dahabka laga qorto waay ma garan kartaan marka perception ka anaga sidee u bedeli karnaa aan usoo noqdo subjectigii liicir saaray oo ahaa in aan mataqanaa aado waxaan ku bedeli karnaa in aan yeelano geesinimo oo aan muujino in annagu aan waxaan leenahay milkiyad inaan leedahay waa ownership haddaa ownership iska bixisid oo aad tidaa aniga waxaan malihi barsabshig ma bedeli karti laakiin barsabshig waxaan ku bedeli karnaa oo qura waaba bedelay already inaan ownershipka aan soo ceshanno oo idhaahdo waxaan is mine anaa iska leh somalia is my country somalia somalia owned somalia met waxaasood adaa lagaa rabaa inaa muujiso tidaahid soomaaliya anaa iska leh soomaaliya lagaama laha maanta inay inta oo dhalinyaro iskugu timaado laba sano ka hor wasiir iskuguma imaan jirin laba sano ka hor inta oo dhalinyaraa isuma imaan jirin maanta waan garan karnaa awoodda ay bedeli karto quwadda dhalinyaradan intaisku qalbiga wanaagsan haddaayeeto wasiirka ma jooga laa qosol yaraa jir waa fadhiya meesha waa joogay ninaa wuxuu yidhi hayey meesha waa la joogaa xoogaa fulinimadan laakiin waa nala gaarsiiyey ad inaan dhahno waay hayey habartaa u sheeg inaan dhahno waay may adoola u sheeg inaan soo noqonno waay barkee daas waxaan na siin karaa inaan qaadanno inaan dhahno waryaahaya cabsiin aniga barkee markaa dhimanaysa waa dhimane marna ma joogaysa adiga ogow wallahi hada joogeen waa dhimane laakiin ku dhimo si sharaf leh dowladda keliya amni ma keeni karto haddaan inteennan oo dhan amniga aynaan ka wada shaqayn marka marka ugu horeysa waa inaan isweydiinaa bulshooyinka caalamku siday u dhaqmaan for example markii amni laga hadlaayo markii nadaafad laga hadlayo markii qurxinta magaalooyinka laga hadlaayo intaba soomaalidu weli ma gaarsiisna shucuubta caalamku say u dhaqmaan dalxiiska ma laga yaabaa qorshe dhow oo idinka degan in la hagaajiyo goobaha dalxiiska sidii aad noo sheegteen meelo badan oon aqoon ayaan ka baranay halkan khudbadii uu ka soo jeediyey cabdiraxmaan ibi garna keliya inaan hadalno sida aan shalab u aragnay video qurux badan oo ka turjumayay goobo ka mid a goobaha quruxda badan ee leenahay ayaan waxaan rabaa inaan idin ku soo dhaweeyo inaad ila daawataan video ka turjumaya goobo ka mid a goobaha quruxda ee dalka. Midda kale raba inaan idiin sheegana waa muhiimadda dadkan quruxda badan maanta u imaadeen waa inaad dhammaystirno fursaddii shalay jirtay oo ahayd tijaabi nasiibkaaga ayadana way jirtaa insha allah muddo waqtiyada soo socdeen ay bilaaban doontaa. Fadlan ila daawada videogan aan ka sameynay goobaha quruxda badan ee dalka. Waa mahadsantihiin qayb ka mid ah macquula inteena in ka badan oo meeshaan fadhiisa inaysan ogeyn ama ay dareensanayn dhulkan aad ugu quruxda badan inaan leenahay. Ujeeddadeenna oo ahayd inaan soo bandhigno waxaan rabnaa fariintaas inaan dhammaanteen wada qaadno aan ambassador iska noqonno inaan soo wada bandhigno quruxda dhulkeenna soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dhallinyaradii soo qaaday sawirdan aadka u qurxoon nalana wadaagay inaan faafinno. Sidoo kale shalay uu bandhiga bilowday ilaa hadda waxaa aad trendin uu sameynayo hadafkii aan lahayn waa inaan la boostigareeyo in ka badan 10,000 oo sawir ilaa hadda waxay maree in ka badan 150 intaas waa la qabtay shaqadaas aan ugu talagalnay muddo bil inagu qabto waxay nagu qaadatay in ka yar maalin in badan la qabto intaasna waxaa mahadeeda iska leh inteenaan inta joogto inta kaloo naga maqan oo u wada istaagtay inaan fariintaas ka dhabeenno waan damahadsantihiin dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awaad to Master Sonny Kumar, welcome. Waxaa kaloo inala jooga William oo isaguna ama directing manager-ka yufta marka isagana waxaan ku sharfayaa inay guddoonsiiso agaasimaha soo dhowo
Great. Thank you so much. We are very much appreciated with your presence. Thank you. I just need a few lines in the video. Yeah.